وان قولي سنة علي قدنو وان جوغنا وان جوغي دونا إلا حردارا تيجي دونا وح برباقان دانا واي وحاسو حكما جران انا حتى ايدي شيقا نعم بيها واقصو قلنا حا ديغان كعلي قدود وان هاي سنة مانا كبدحد دونا يعني الله قبن ان ان كم غنى يا الله قبن علي قدود ان قصو قلنا وان سلامة امدى سوماليات مالك سوء توقتان وساكي iyo deegaanka Cali Gaduud oo si nabad ah loogu dhex qaxweynayo inta aanan anigu idinka degdegin oo aanan xogteydan ka daba geyn xaqad ka si live ah ugu jira oo geedkii umada lagu dhibaateeyay hoostiisa live uga jira idoo Yusuf Geesey oo noo faahfaahiya idoo Yusuf Geesey soo dhawow xaalka Cali Gaduud iyo sida uu yahay waxyaabaha umada loo soo tabinayo waxa ka jira dad baa la laayay Cali Gaduudna lama qabsan waxyaaba saasa magaalka leesla dhex wareegaya soo dhawow idoo Yusuf waxa waayay yaan idaacadahan warkoor ay bombooliskan oo raan deegaanka Cali Gaduud waa ku suganna san idin soo bandhigaba saakay on sawir inuu keenay amba qosilan biska daa adey ku dhibey walaa aniga jahan jahaas ma qoro mid caaya iyo mid ugu qosla iyo wallahi inaan waxas aan break u qaban wallahi wadamaduna way guuleysteen waana guuleysanay midduladna waa guuleystay meelaha iyo walax la wareejay waxa la xaal laga qabsada iyo askara laga reebtay iyo waa arareen iyo waa been waxba kama jiraan kaab idaacada aan bombonisa iyo wax ka jiraan ma jiraan waan guuleysanay Cali Gaduudna waan joogna waana joogi doonaa ilaa xar dheer aan tigi doonaa wax barbagaandana way waxa suuxa kama jiraan ana hadda ii sheegay inaan bayahay waa ku suganaha deegaanka Cali Gaduud waan haysana mana ka bixi doono yaana loo qaban in aan ka maqanahay loo qaban Cali Gaduud aan ku suganna miraad ku aadi waxa miraad ku aad miraad qoraxda cad cad qabays mu ku mulugo aadi karo marka iga raali noqontaa sawgeed waayay marka waxaan ii sheegaa share iyo follow iyo like dhaha barta beejkan u rabaash la socdo beejka iyo Yusuf kaliya u guuray saasugaada waxaan idin ka rabaa marka intaasan dardaarankaas yar waa been wax ku soo dhaawac ma jiraan walaha wax ku soo dhaawac maan iyo idaacadahan beenta wadayaan raacan walaha idaacadaha waxay leedahay walaha ku soo dhaawac ma iyo walaha laga qabso waa been waxba kama jiraan waa nabad qabnaa xaadoola san la yeelay xaadoola meel laga orday xaadoola la qabsada iyo waxba kama jiraan kaab waa barbaganda waxas waan guuleysanay Cali Gaduud waa dhex taaganna xaaladda military sirta military-na lama wada gudbiyo daruntaan ii sheego marka waa alxamdulillaah xaaladuhu waa iska degan yihiin iga sii share garee video na Allah sheedan ku taala midulada uu hawiyo share garee sida aad maqashaan deegaanka Cali Gaduud wuxuu gacanta u galay beelweynta mudulood oo ayaamaha dhaweyd isku aruursanaysay degmada Cadale kuwaas oo kala wareegay nimanka qawaarigta ah umadda dhunta u galay laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa dadaalaa wuu gaaraa wax kastoo lagu dadaalana way miro dhalaan maadaama muddo cadaalo la fadhiyey oo la lahay warcuddu maxay soo wadaa waxay soo wadeen waa kuwaas ah Cali Gaduud haddii aad maqasho waa meesha ugu halista badan ee nimanka cadowgaahu ay deganaayeen ay isku aruursanayeen mar haddii Cali Gaduud gacantooda ka baxayna inta kale gacantooday ka baxday afartan iyo siddeed saacadood xataa ma qaadanayso inta kaleetood sababtu waxay tahay waa halbowlihii ay ku dhaaranayeen qofna wuxuu firiqfiriqay karaa qofna wuxuu firiqfiriqay karaa inta meelaha kale laga hayo haddii mar halbowlaha laga qabto xididka halbowlaha mar haddii laga qabto firiqfiriq iyo orod waa uga soo dhammaatay dagaal iyo dandam
dambe habarteeday ka tahay sabab waxa laga soo qabsaday meelii halbuulayaasha ahaa oo ay ku dhaaranayeen waxa laga soo qabtay meelii dhaqaaluhu ka soo galayeen waxa laga joojiyay akoonnada lacagaha ay ku shubi jireen halbuulihi ayaa laga hayaa halbuulihi nolol xilligan ka dambaysana uma sii dambayso hub baan u imaanin lacag baan u imaanin ciidan baan u imaanin deegaanaysan haysan cir iyo dhulna waa looga kacay xaggee lagu noolaan rabaa saakay waxaa iga fariin ah oo aad iyo aad fariin ugu diraya dhallinyarada weli jaaniska haysta ee nimankaas khawaariijta ah oo ay sireen ee furumaha hore ee dagaalada al-shabaab jooga oo isku dayaya inay wajahaan ciidamada dowladda iyo ciidamada kaleetood ee beelaha oo la yidhaahdo macawisleyda naftiinna habiimaynaha waxa idinku soo socda waa walaalihiin isku soo dhiiba oo u imaada walaalihiin iyo waalidkiin u imaada hooyadiin baa idin sugaysa aabihiin baa idin sugaya adeerkiin baa idin sugaya walaalkiin baa idin sugaya ehelkiinna iyo qaraabadiinna idin sugaya u imaada naftiinna habiimaynaha dadkiinna iyo dalkiinna diintiinna iyo deegaankiinna deeqdiinnana ha baabi'inaha inta muuqaalka daawaysana waxaan leeyahay fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro iga sii sheer garay oo leeg saar beyskayga abwaangaraad nuur xuseenna falowda hala reed marin channelkayga hanmaal mediana sabskraib iga soo dhiga malaalkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.